ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. halkan waxaan isugu nimi inaan u tacsiidino anagoo ah jaaliyadda Puntland ee dalka Masar gaar ahaan magaalada Qaahira ee madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. waxaan ku furaynaa marka u horeysa kulankayga kan anagoo ka kooban jaaliyadda Soomaalida ee Qaahira degan qaas khusuusan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba waan ku dhanahay ayadaha quraanka uu noo akhrin doono walaalkeen Shaafici. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul Azim. Ilaahay ajra ka siiyo walaalkeen ayadaha quraanka uu nagu furfuray kulankan tacsiyeedkan u tacsiidano madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa la ku geeriyay suuqa dalka Imaaraadka. waxaan haddana ku soo dhaweynayaa mikrofoonka walaalkeen Maxamuud oo ku hadlaya magaca jaaliyadda oo si kooban nooga hadlaya taariikh nololeedkii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed ilaa maalintuu ciidamada qotay dalka Soomaaliya kontameeyadii ilaa taariikh nololeedkiisii ee dowladda federaalka ee ku eegay 2008 dhamaadkeedii saa ku soo dhaweynaya mikrofoonka. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. kolley maanta waa maalin murugo leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin waa maalin aad iyo aad murugo u leh. waxa geeriyooday haliyey ka mid ah haliyadii Soomaaliyeed ahaana madaxweynihii dowladda qaranka Soomaaliya Colonel Cabdullaahi Yuusuf Axmed. ilaahay isaga iyo madaxweynayaashii kale oo ka horeeyay intii dhimatay iyo isaga ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa ka waraabay. markii aynu ka hadlo taariikh nololeedka madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed Colonel Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu dhashay 15kii December 1934 ee magaalada Gaalkacyo. wuxuu ku biiray ciidanka qaranka Soomaaliya 1950. wuxuu ka qayb galay dagaaladii dhexmaray Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ugu horeysay 1964 wuxuuna ahaa taliyaha ciidamada gobolka Gedo iyo Bay. ciidanka oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed isagoo markaa jooga meelo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya. 1986 waxaa lagu xiray dowladda Itoobiya wuxuuna ku xiraa ilaa 1992. 1998 bishii August labadeedii wuxuu noqday madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ilaa iyo 2004. 2004 ilaa 2008 wuxuu noqday madaxweynaha dowladda qaranka Soomaaliya. waxaan mikrofon ku soo dhaweynayaa si uu hadalka kelmadiisa uga tuurto arintaas ku aadan uu tacsiin uga dhiibo xiriiryaha ardayda Puntland ee magaalada Qaahira أحمد عبد الله فارح سوى كلمة الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد
إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت الله نحريسته وحا حالي قلنكي دميتو ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ka horeeyay madaxweynaha hadda xilka haya isla markaasna ahaa nin halyeeya oo Soomaali oo dhan ka dhaxeeya oo aan dad gaar ah uusan ka dhiman waxaan halkan aad iyo aad uga tacsiyeenayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dalka iyo dibadiisaba arintaas naxdinta leh oo uu ku geeriyooday madaxweynihii horeeto mudane Cabdullaahi Yuusuf waxa uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan waxaan aad ugu tacsiyeenayaa marwadiisa oo ah xaaskiisa isla markaasna u dhashay 4 caruur ah oo ah 2 gabdhood iyo 2 wiil waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ku tacsiyeenaynaa annaga idinka kaligeena in kama dhiman madaxweynuhu dadka oo dhan ayuu ka dhintay mudane Cabdullaahi Yuusuf Allah uu naxariistay waxa uu ahaa nin Soomaali oo dhan ay taqaano isla markaasna ah nin aad iyo aad uga soo shaqeeyay dalka Soomaaliya isla markaasna uu ka bilaabay shaqadiisa in uu dalka iyo dalkiisa uu ka qayb qaato difaaciisa isagoo oo kontumeeyadii ku soo biiray ciidamadii u horeeyay ee Soomaaliya loo asaaso isla markaasna aad iyo aad ugu xeeldheeraa xagga mucaskarka Allah uu naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaan leenahay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Masar waxaan uga tacsiyeenaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynayaasha dalka Soomaaliya oo si aad iyo aad leh ugu ballan qaaday inay u sameynayaan qaas qaran waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun aad buu mahadsan yahay walaalkeen Axmed Cabdullaahi Faarax xiriirkan waxaan hadda ku soo dhaweynayaa hooyo kamida hooyooyinka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar iyaduna halkaas tacsi ka dhiibaysa kelmadda kaga aadan ka oranaysa arinkaas soo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxa halkan tacsi tiiraanyeel ka soo jeedinaya hooyooyinka ku nool hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Masar gaar ahaan magaalada Qaahira gaar ahaan jaaliyadda Puntland geeridii naxdinta lahayd oo ku timid madaxweynihii Soomaaliya halyeeydii halgamaagii Soomaaliya odaygii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed mar labaad inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan kaloo tacsi halkan uga diraynaa dhammaan eheladiisii oo dhan gaar ahaan qoyskiisii uu ka tegay xaaskiisii caruurtiisii maamadii murwadiisii ilaahay samriga iimaan waaraha ka siiyay Xaawo Cabdi Samantar ayaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaantood annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Qaahira inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun tiiraanyeel noo ah madaxweynihii dalka Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaan maanta aad iyo aad uga tiiraanyoonaynaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun haddaan nahay hooyooyinkii magaalada Qaahiro jaaliyadda Puntland aad iyo aad ayaan u tiiraanyoonaynaa waana nin naga dhintay waana nin geesi waana nin meeshiisi noo bannaan tahay aad baan maanta u tiiraanyeysanahay annagana nagama dhimane ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka dhintay geeridaas oo naxdin leh waana u tacsiyeenaynaa eheliyadiisii iyo dadkiisii oo dhan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun geeridaas waa geeri naxdin leh annagoo dhanna waa ka tiiraanyeysanahay haddaan nahay jaaliyadda Puntland iyo hooyooyinka magaalada Qaahiro aad baan tacsi ugu diraynaa eheliyadiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisii oo dhan ayaan u diraynaa iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaan u diraynaa tacsi inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun madaxweynaheeni Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariisto geeridii naxdinta lahayd oo ku timid halkan baan uga tacsiyeenaynaa anagoo ah dumarka Qaahiro joogo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan ka tiiraanyeysanahay oo halkan isugu nimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaan leenahay ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo hana u dambi dhaafo waxaan u tacsiyeenayaa marka hore shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan
waxaan leeyahay samir iman allah inaka siiyo khaasatan qoyskii uu ka dhintay xaawo cabdi samatar maxamed cabdulaahi yuusuf axmed cabdulaahi yuusuf khadiijo cabdulaahi yuusuf iyo maryan cabdulaahi yuusuf iyo dhammaan reeriyay meel kastay jooga waxaan leeyahay samir iman allah inaka siiyo iyo dhammaan shacbiyada soomaaliyeed waxaan leenahay ma ahayn madaxweyne kaliya wuxuu ahay oday wuxuu ahay nabadoon wuxuu ahay isin geed walba uu la fariisanaya gabar hadday xataa wax sheeganayso kama uusan qaloo jirin kamana gamba jirin marka waxaan leeyahay madaxweynayaasha dalka hadda joogo ku dayda sida uu intiraami jiray qof kasta ee danu kasoo gasho ula xisaabtami jira ilaahay ha u dambi dhaafo waana wada dhimanaynaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed waxaan caawa halkan isugu nimi inaan u tacsiyeyno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka geeriyooday dalka Carabta Imaaraadka ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadii aakhiro dadkiisina samir iyo iimaan iyo dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogtaba annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar magaalada Qaahira assalaamu calaykum waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed ahana madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto Allah subxaanahu wa ta'aala ana gadaashiisa ummadda Soomaaliyeed maaragtay ma fidneeyo dhibaatada iyo culayska saarna ilaahay ka dul qaado isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo ilaahayna u naxariisto waxaan leeyahay kullu nafsi daa'iqatul maut nin kastoo haliyay ah nin kastoo doqon ah nin kastoo shiiq ah kullu waa la wada dhimanayaa marka ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo nin walba waqti uu leeyahay ilaahayna u naxariisto saasan ilaahay uga baryaynaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan maanta xagan uga tacsideynaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Puntland ee dalka Masar waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun وكل نفس ذائقة الموت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyada inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun khaas ahaan waxaan u dirayaa qoyskii uu ka baxay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaahay baan uga weydiinaynaa isagana marti la soo dhaweeyo jannatul firdaws a'la ilaahay inuu geeyo dunuubtiisa dhaafo Soomaali oo dhanna waxaan ku codsanaynaa annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira in ay iska cafiyaan oo duco badan u sameeyo oo u diraan qoyskii iyo ehelkii uu ka tagayna ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intaasan ku soo gabeynaya assalaamu calaykum ilaahay u naxariisto madaxweynaheena qaaliga ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed dhammaan waxaan tacsi u soo dirayaa eheladiisii oo dhan qaraabadiisii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leenahay samir iimaan ilaahay naga siiyo ilaahay isagana jannadii firdawseed ha geeyo anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee magaalada Masar dalka Masar magaalada Qaahira waxaan leenahay ilaahay u naxariisto inna lillahi wa inna raaji'uun ilaahay gacantiisa midig kitaabka ha u geliyo jannadii firdawseed ilaahay ka waraabiyo ehelkiisa oo dhan waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo maamada iyo caruurtii kulli waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo annagana sidoo kale assalaamu calaykum tiiraanyada uga direynaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto ehelkii iyo awlaadii iyo xaaskii ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo isagana kitaabka ilaahay midigta ha ka saaro ilaahay cadaabtana ha ka xoreeyo assalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan uga tacsiyeynayaa
geeridii madaxweyne cabdulaahi yuusuf axmed marka ugu horeeya waxaan leeyahay allaha u naxariisto ilaahayga subxaanahu watacaalaaha qof walba yoom buu leeyahay yoonkiisii baa yoomal jimca noqday saacaddiisa saacatul ijaaba allaha ka dhigaan leenahay annagana allaha nooga daba naxariisto waxaan khaas ahaan u tacsiyeynayaa marwadiisii xaawo cabdi samatar iyo ilmihiisii oo 2 wiil iyo 2 gabdhooda iyo walaalihii ilma yuusuf axmed dhammaantood iyo eheliyadii reer axmed oo dhan anigoo ku hadlaya magacayga khadiijo diiriye mulaaq oo aan u hadlayo jaaliyadda puntland magaalada qaahira oo masar oo aanu aad iyo aad uga murugeysanahay uga tiiraanyeysanahay uguna ducaynayno tacsi tiiraanya leh walwal leh aanu aad u muujinayno ugana dirayno halkan khaasatan aniga wuxuu ahaa walaalkay oo waxaa la yiri geeriyo aqoon bay kugu dishaa walaalkay cabdulaahi yuusuf axmed iyo walaalahaygii kale waxaan leeyahay walaalayaal allah ina ka wada samir siiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu